maa takoorka an ka hadleynat sidee dunida uga jiraa mahawiye oo keliya ayuu takoorku gaar ku yahay oo beelaha s isaga ka dhashay ayuu keliya takoramis waxaa jira beelo kaleoo daarad ka mid ah oo takoorkaas dhibaato ay ku hayso oo la soo noolaa qarniyo badan marka soomaali la yidhaahdo dhexdeeda laba meelood unbuu ka jiraa saddex meeloodb ka jiraa takoorka dir

waxaa lagu haybsoocaa waa xirfadahooda waxtar kale bir buu tumay kab buu tolay dheer buu qoray laf jabtaybuu kabay waa xirfadahooda aqoonta waa hawedirna waa saasoo kale marka cid cidday la dhalatay takoorta waxaa ka jira daaroodi hawiya barkaas ciddii la dhalatay cid takoortay hawiy daarod baa ka jira

waxaa wey nimanka lagu yidhaahdo mareexaan habar yaaquub iyo hawraar same waa niman mareexan ssida hadda loo arkaa loo waxnaya mogta waa la sheegaa mmareexaan gorgata yihiin waa la sheegaa kaima waxaaso dhan waa niman mareexaan kan seda daarood ah so ma iyaguna walaalkood bay dakooreen maa ku dakooreen boon mareexan ba yidhahdeen maxay ku idhahdeen

meesha jareeweyne jaree we ka anaai jirta sagahan kodi ka hor marki laga da waay beesha jareeweyne la baxeen jaree weyne a abiil loo ds basaborka rabaniga wa marki laga de a ba ateewaxay ka dhigeen xibigii samo magaa jareeweyne yu baxay ku shaa ko beelaha oo gabooya ama sbaskaas marki laga dega waya magaano wacaali burle o beelaha gabooyan ladagaboya waa dagaal yahanadii hubka qulaxan oo lagu qaato wyan gabooya cay ma aha laakin wawaa dadkii dagaal yahanada ahaa qiyaadada ahaaw manhedu asmagamanmarka beelahaas say ku timid waa sidaas sida lagu habsoocena waa sidaas laakin waxo dhan ba waxay iska yihiin w fikra m tecnolojiyada ninka leh waxaa ka dambeye marki axmed gure kadoonkis la jebi r cid wal ma sheegata anig n tomaaa ng tagaa cid wal soma maseegta qabiil aan sheegan ma jiro amed gure soma n wa awoge maa

maanta ya ugu dhowdaha bees bes soo ma way asaasantay somaa way ku caanamaashay sooma xildhibaano iyo wasiire hele sooma hadday maanta yidhaahd inta itifaaqiya samaystaan sidi kale ama sia kale war aanu meesha ku xoogannaha aan isku xoojino oo qolo wala jareerweyne meeshuu degan yaha uu ku badan yahay codka aan siinay intaan soomali u gudbeyna saxa maamdm bada siino qol haddii sidaa lagu heshin lahaa itifaaqiyad saas haday jiri lahayd way ficnaan lahaay lakin hadda malaha waxay ku noqonaya nin waliba meeshuu abaanka ku ahaa def an ruudk kii dadala degya kii didiadya wa itifaq yeelanaya ma jirto maanta malia ka liidan doonaa nimcadia a hahamiyen

raggi kka asaasakamid aha ilaaha nagu soo elo doorasho dadban l waanka fadajiri wan ku dhibanay anagi soo dhaana anagwan kii aniga aanla dhashay adeerka aaa n soo wa ya arki karin an xad wa maaa ylan tusaalhaan soma kuwa kal igaba si wada daranba maramaanka faida soo shacbaxna aragna waain somalime lo gudbo waxaan ku taageersana dawladda xasan shekh iyo xamza in ay wax kastoo nagu qaataan afoforbent fad b waxlagu qaybsan ee ama qaab kasta oo loo dhaqmo waa in soomaaliya u gudubta xisbiyo qof walba aqoontiisa dadmadiisa maxaa le haddaan shaqo hesho kursiga wasiias xildhibaqabiilku inta soomaaliya for a ku qaybsanqarannima ma jireyso

aaa markaa ku talin lahaa n oran lahaa saxaafadiina ka qeyb qaata madaxweynaha iyo ra-sal wasaarha waaanle dawlada in for si looga gudbi lahaa cudur ooga weyne majiringubwaxaan jeclahay barnaamijkiarafu maanta marti nogu aha mad gaarte ugaas maxamed bashiir ugaas xasan inaan intaas kusoo gabagabeeyo ugaas bashiir waa gudoomiyaha golaha dhaqanka beelaha xirfadleyda aqoonmaalka soomaaliyeed oolayaqaan belaaaada